بسم الله الرحمن الرحيم وحن ما توفرنا كالفردي ميسانية 2020 ما توا صبتي لبكون ان ستيل اتركي بشي لبيه طبعا لبكون سغالية طبعا وحن لفرد حقا فردية حل لبانا دي قولها ديگان كا ايه دقم ذا بورما كالفردي كان وحن كو انصحنا انا ميسانية لبكون لباتن ما انتا وحن قوله فردي او انصحنا يا ميسانية دي لبكون لباتن كا marka golaha hortiisa waxaan ka cadeynayaa miisaaniyadu sanadkan way korodhay waxana kordhiyay madaxweynaha korlay aan madax ku xigeeno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen marka aan kala jaro miisaaniyadii 19ka iyo miisaaniyada 20ga farq dheer yahay waxay soo saartay miisaaniyada 20gu 2,472,000,000 sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbar dhigay tirada miisaaniyada sanadkan waxa weeyaan 18,726,000,000 waa miisaaniyada dhabta ah ee haddii Alla yidhaaho waxaan ku dhaqmi doono 20ga waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyadii oo qayb ka ah ajendaha ma ee laga hadlayo kalfadhigan ajenduhuna qayb un bay ka tahay miisaaniyadu waxyaabaha kalena kulay kalfadhiga iyo kulankana laga doodi doonaa qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sida aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqeynta laamaha dawladda ee kala duwan isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega waynu ognahay wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay waana soo gabagabaynay ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah aada iyo aad baa ud mahadsantihiin waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu nooga go-an yahay 4 iyo 10 xildhibaan oo gacanta u taagay cidina ma diidin 4 iyo 10 gacanta u taageen hal xildhibaana uu ka aamusay marka 15 xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka ay kula shirku ka socday